مانتا سلیگن و این لباد او اصل بورمی آنو کرده گهدی کنن ساک سلیگ هورا حال که آیا آنو کرده گهدی کنی هدنا کی لباد وی یک کنی او ای کمی دا سیده دا سلیگ ای اسکه کاشدن بیسکه دا قرن که چموریت دا سومالی لان یا هایت دا UNDP او ای UNDP لعکت سوم مریسی فرنتی ودن که سویدن ای ایوگو با اما یوروبیا یونکو waxa inta dheer waxa jirta gudiga qandaraasada qaranka waxa ay saldhigyadani oo loo dhiibay inay dhisaan ilaahay inaan uga baryanay inay runtii ilaahay ku astiro ciidanka puliiska jamhuuriyadda Soomaaliland qaybtooda dhiska ama hoggaanka dhiska ciidanka puliiska waxa ay daba socotaa heshiiskii runtii ay wasaaradda arrimaha gudaha ku wada gaadheen gudiga qandaraasada qaranka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliya ciidanka booliska iyo UNDP ba joogtay waxa inta dheer waxa waa markii uu horeeyay taariikhda Soomaaliland sadu ka sanay jirtay ay gudiga qandaraasyada qaranku ay soo mariyaan hay'adaha caalamiga ah tandarrada iyagoo ixtiraamaya xeerarka iyo qawaaniinta uu yaalo wadanka Soomaaliland sida uu dhigaayo xeer number ID2 uu ku aasaasay gudiga qandaraasyada qaranku 2019 waxa uu dhigayaa in dhammaan hay'adaha dawladda oo dhami iyo hay'adaha caalamiga ahiba qandaraasyada qaranka iyo procurement-ka qarankaba ay mariyaan wixii $5,000 ka badan gudiga qandaraasyada qaranka iyadoo haddaba la ixtiraamayo oo hay'adaas ay ixtiraamayso UNDP ayaa waxa ay soo marisay xeerarka dalka Soomaaliland u yaala gudiga qandaraasyada qarankuna runtii si fiican baanu ugu mahadnaqaynaa taan gudiga qandaraasyada qaranka ee UNDP hay'adaha kalena way ku dayan doonaan iyadoo hadaba xeerkaana la ixtiraamayo oo uu ku saxeexay madaxweynaha qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aanu imika isla imika hawsha halka ka sii socon doonta abaaraha lagu jira gacanna abaari baa lagu gurmanaya gacanna horumarkii baa ka socda waxaanu isla saaka hantana aanu ka tegi doonaa magaalada Boorme oo aanu magaalooyin kale oo iyagana saldhigyo u dhagax dhigayna tegi doonaa hadii Ilaahay ila wadanku horumar buu ku talaabsaday Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nimcadiisa inoo shubo hadii Ilaahay ila in amnigana Ilaahay inoo ilaaliyo imikana waxaanu dhagax dhigaynaa saldhigii labaad ee degmada Boorme labadan saldhig aanu maanta dhagax dhigayno waxa gacan weyn naga siiyay bara saafka gobolka iyo dowladda hoose ee degmada dadaalkani dadaal dheer buu ahaa waa 8 saldhig maanta waxaa la dhagax dhigayaa hadii leedo oo laba Boorme yihiin midi wad jaale yahay midi balli gubadle yahay laba hargeysan yihiin labana ay yihiin ceer gaabo waa 8daa saldhig oo aanu doonayno haddaanu nahay hoggaankii ciidanka puliiska inaanu hal mar wada dhisno waxaan awood u yeelanay inaanu 8daa saldhig hal mar wada dhisno annagoo leh aqoonteedii injineeradii aqoonteedii qalabkeedii waxa la wixii isla u baahnaa yaani intiiba annaga oo leh taasoo uu hirgeliyey sananka ciidanka puliiska inuu ciidanka puliiska yeesho hoggaan dhisme oo awood u leh inuu wax dhisi karo uu dhisi karo xitaa maanta la qabanayo in ka badan waxa dadaalkaa keenay sananka ciidanka puliiska oo hirgeliya hawshaa inuu dhiso ciidankii puliiska uu gaadiidkii ka dhiso uu aqoontii ka dhiso maanta waa taadar isaan dhismahaa sare u qurxa halkan waxaan fariin uga dirayaa maadaama aanu gobollo fara badan wax ka dhisayno waxaan fariin halkan uga dirayaa sidaa uu bare saafka gobolku yeelay ee uu gacanta nooga siiyey ee uu hawshaa qayb libaax ka qaatay inay bare saafada kale ee gobolladu ay qayb ka qaadato dowladda hoose iyaduna qayb weyn bay ka qaadatay maanta alxamdulilah iyadana waan maayo iyo maayo xogayaa dowladda hoose aan waan uga mahadcelinaynaa waxa had iyo goor loo mahadnaqaayoon malaa'inta waaweyne inanka halkan taagani waa reerkii beertan lahaa waa ninkii dhulka ku deeqay wax bixintuna waa geesinimo bakhaylku waxba ma bixin karo aad baan ugu ammaanaynaa waxaan ugu ducaynaa in miisaanka xasanaadka isagay waalidiintiiba la u saaro inuu jandar firdowsa hooyga nabadgelyada u dhiseen mid lamida inuu jannada ilaahay ugu dhiso isagay waalidiintiisaba sadaqo wanaagsan bay la bixeen
بدك كله بيرانو وحن كبرنا هنا هنا ساسو كله يرانو وروح يدنقول لو جوب هذا الله حسنا وحن ولا قد تجيه وقف له وحن فع آخر ديس وقصي تقو وحن هذا أمانة يا هو جانكا عيدن كبوليس كرسمة تليه هو دقود تليه عشان لو تشوفه بقى ما دام أي هوش قعنت هذا بقول تقولون قعنت هذا نكون فلنا وهو مر لجاري أدب نوع أمانة هنا وحن أمها نغينا هذا UNDP وأن ولبل لنا وأن نجر هكتين صحيح كصوير بضيع مدرب بنا كم غنيدين ينادب نقوم هذا نغينا إلى هاي أيوم بوحين الدقسين كرا بارير بين هاي سا جودهان تل كورنة إلى هاي وحين كبر ينا ما ينروح مساك عركوني إنه ماذا خي قبول دك دجله هاي نسيو أيون هاي كبر ينا ما هبين كام عراش النبي جمال تيسبين كتر هاي إنه له دعاء النجاق قبله هبين كيس ماذا الله فرج رسول كنا عليه الصلاة والسلام إنه ما أنتنا إننا ماذا خير قبيلة هاي نقصيو مد بدن أو بركيسة أو بركوبة أو أن بلينين مد أن طال حقادي الدوفن وإحنا قدومي من الله يبنو لها كبرين إن شاء الله الله هاي نقا قبلو تذكينا نار بوري مهورتو نبتقليو يدا لقا لقوانين ما يو سو مال لان بيقا نبتقليو دكال لي وحنو نسل لك نقوانين هنا واربها شلطي هاتان لو فوتشكنان ويسكير عرقتاي آنو دذالو وحنا هذا قم هذا نقيا دولة دخوصة دقمدة ورنتي السنة كان هذا مودو إن ترتر عصوب الله تمدو مساريع بدن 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 أي كسر عن قبلك سلقة ما أنت سلقة نوجو يلي مجال دحدة إلا مجال عد أو تشال أفر كيلو متر وشرته بس كان نوع أيضا ها الحمد لله وواحد نوسوس يادي والله يس بدن بونا كفرنا يا خير بدن بونا رجينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت سلیگانی واقعی لباد اویسلبورمی آنو کدک حدیگنو ساک سلیگ هورا حال کاری آنو کدک حدیگنی حدنا کی لباد ویه کنی او ای کمی دا سیدیت د سلیگ ای اسکه کاشدن بیسکیه دا قرن که چموریت د سومالی لان یه هایت د UNDP او ای UNDP لعکت سوم مرسای فرنتی وطن که سویدن یه یوگو با اما یوروبیا یونکو waxa inta dheer waxa jirta gudiga qandaraasada qaranka waxa ay saldhigyadani oo loo dhiibay inay dhisaan ilaahay inaannu ku baryanay inay runtii ilaahay ku astiro ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland qaybtooda dhiska ama hoggaanka dhiska ciidanka booliska waxa ay daba socotaa heshiiskii runtii ay wasaaradda arrimaha gudaha ku wada gaadheen gudiga qandaraasada qaranka وسارة دارمة جدا يتلية عيدا كبوليسكا يين دي بي بيشوفتي وها انتا دير وها ومركوه الرئيسة تاريخ دا سومالي لانسو دو كاسني چرتي اي قد ديگا قندراسية دا قرنكو اي سوم مريان هاي داها عالمي قاهي تندر رضا يغو احترام ما يحرر كي يقوامين تاوية اللو ودن كسومالي لان سيدا وديگا يحرر نمبر اي دي تو وكو أساسي قدقة قندراسية دا قرنكو 2019 وحا وديك يا إن دمان هاي داها الدولة دا أوردامي إيا هاي داها عالمي قاهي با قندراسية دا قرنكا إيا براك يومنكا قرنكا با أي مريان وحيشن كون أو دولار كبادن قدقة قندراسية دا قرنكا يدو هاد دبالي احتراما يو أو هاي داسي احترافي سي UNDP أيا وحا اي سومرسي حيراركا دلك سومالي لانو يالا guddiga qandaraasiyada qaranka guddiga qandaraasiyada qaranku runtii si fiican baanu ugu mahadnaqaynaa tan guddiga qandaraasiyada qaranka ay UNDP hay'adaha kalena way ku dayan doonaan iyadoo hadaba xeerkan la ixtiraamayo oo uu ku saxeexay madaxweynaha qaaliga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa aanu imika isla imika hawsha halka ka sii socod doonta abaara lagu jira gacanna abaari baa lagu gurmanaya gacanna horumarkii baa ka socda waxaanu isla saakan tanaanu ka tagi doonaa magaalada Boorme oo aanu magaalooyin kale oo iyagana saldhigyo u dhagax dhigina tagi doonaa hadii Ilaahay ila wadanku horumar buu ku talaabsaday Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nimcadiisa ino shubaa hadii Ilaahay ila in amniga Ilaahay ino ilaaliyo
إمي كنا واحد ندق حديقنا سلديك إلى بعد تجمع البول لبعض من سلديك كان ما تندق حديقه إنه حق عنو ينجس يجي برد ساب كقبل يو تورين تفاصيل تجمع and تدل كني تدل دير بوها واسديد سلديك ما تروح على ندق حديقه يعطي على هذا وإلا ببور ما يجي بلي وش عليه هاي بلي بلي كبلي هاي لبا هرقيسي يجي لبا نعيبين عرقابه واسديد دا سلديك أو أن دوري إنه أتانا نهاي هو كان كبير كبليسكا إن أنا حلمر ولا دسمة فأنا جوز اللي يلاني إن أنا شديد ده سلك حلمر ولا دسمة أنا جو أنا جو له أقول تيدي وتشين هذي أقول تيدي قلب تيدي حلو حي اسمه وبحنا يعني أنت لا أنا جو له هذا وغير جريء كان كبير كبليسكا إنه كبير كبليسكا يشوف هو كان اسمه أو أقول له إنه ولا دسمة وليسي كرو تامان تلقبنا يؤيئي كبرم واحد تدالك هكياني سنك عيدك بوليسك وهيرقلي هاوشا إنو تصف عيدك بوليسك وقاديك كدسو وقومتي كدسو وانت وقت هذا الإنسان اسمها رسالة وقرده هل كوحان فرين ودريا ما داما نقوب الله فرابدا وحكاد السينو وحان فرين هكوان ودريا سيدا او برساب فقوبل كييلي او كعانت النوغسي او هاوشا قيب للاحكا قاطي إلى برساب هذا كريه قبول الله دولة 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 waxaan ugu duceynaynaa in miisaanka xasanadka isaga waalidintiiba la u saaro inuu jandar firdowsa hooyga nabadgelyada u dhiseen mid lamida inuu jannada ilaahay ugu dhiso isaga waalidintiisaba een sadaqo wanaagsan bay la bixeen bidada kale beeraalana waxaan ku boorineynaa inay ina saaso kale yeelaano waad wixii danguud lagu baahdo la xajeedan waxaan waa laga tagayaa oo qof walba waxaan faa aakhiradiisa uga sii tago waxaan aad u aamanayaa hoggaanka ciidanka booliska dhismaha taliyahooda guud taliyashan la joogaba maadaama ay hawsha qacantoodaba wala tagayna qacanteeda ku fulinayna waa horumar la gaaray aad baan uga maanayna waxaanu u mahadnaqayna hay'adda UNDP oo aan waliba leena waa naga raagteen socodka soo yarbadiya muddo dheer baan naga maqnaydeen iyana aad baan ugu mahadnaqayna ilaahay ayun baa waxaan deeqsiin karo abaar yar bayna haysa guud ahaan dalka oo dhan ilaahay waxaynu ku baryayna mayn dhuxma saaka cirkoonye inuu madax xaq qabo degdeg ilaahay nasiyo ayuu ilaahay ka baryayna ma habeenka micraaj nabiga maalintiisa baynu ku jiraaye inuu ilaahay ducada naga aqbalo habeenkii samada loo furay rasuulkeena xadii aleyhi salaatu wasalaam inuu maanta inana madar xaq qabo ilaahay naga siiyo mid badan oo barakeysa oo barakooba oo aan nabaleynin midaan daal wax qaadiyo duufan wax naga duuyo midna lahayn baan ilaahay ka bareyna insha allah allah ay naga aqbalo dadkeenana reer boorama horta nabadgelyada lagu waanin maayo soomaaliland bay iyaga nabadgelyada ka dhaliyay wuxuuna isleegan ku waaninaynaa warbahashu hadaan loo foojignaan waa iska yar ciirtaay aanu dadaalo waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada oo runtii sanadkan aad moodo inay dardar cusub la timido masaariic badan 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 ay ka socdaan gobolka saldhiga maanta saldhiga noogu yaalla magaalada dhexdeeda ilaa magaalo cad oo wajaale 4 kilometer u jirta isaga noo ciidan ahaa alxamdulillaah waa wax noo soo siiyay culays badan buu naga furanaya khayr badan baan rajaynaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh